madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane yuusef biil cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka ku soo fool dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyo sida ay u kala horeynayaan. Saddexda doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo qabtay xisbiyada. Haddii aan la ilaahdo tuur bisha la ilaahdo iyo wiiga u dambeeyay May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay xisbiyadeeda diiwaangeliyo u ay tartamayaan. Insha allah ayada waxaa noqontaa in la soo xigo oo aynaan doorasho badan gelin saar iyaga ay u noqoto mid si gaar loo xulo. Madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa isbarbardhig ku sameeyey duulaanadii weerar ee lala kala beegsaday magaalooyinka hargeysa iyo kiyev ee dalalka soomaaliland iyo ukrain sannadihii 1988-kii iyo sannadka 2022-ka. waxaan xusuusaa marka maanta adduunku uu sidaa ukrain uga hadlayo qaybe iyo tayadada ah ee u soo joogtay wixii ka dhacay soomaaliland xusuus gaara u leh, waayo weli sidii loo dubay hargeysa roqo iyo wixii ku dhacay iyo saasay ku dhacday kiifmadaxiloodaaanaca. Laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan loogu dhaqamay way leeyahay hargeysa waxay ahayd beriga eeliheedkii markii dagaalku dhacay 1980-kii sidaa bariga galbeed waxay 17 km waboodi iyo koonfurba waxay 13 km buurta taliskeed gudusheeda waxaa la soo dhigay 6 madfac oo siman oo daasado leh oo mootar leh oo nooc walbay waxaa laga soo galo dhigay intaasoo telegraf 107 iyo 23 iyo kuwa kale xagga dhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 tanki waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 15 tahay iyo ciidankii barkaajeed ee dhexelataan oo ahaa ciidan dadka waxooga weyn wuxuu qorsheeyey ninkii halkaaga taliyaayay ee abaalduraha ka ahaa ee goobta rafiic xisaabe ee waxaa abaalkii cawis kan aadatayn filmka soomaalida balamir wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo hargeysa ah inay xabad ku dhacdo xataa dagaalkii kulada dukamaday. Laakiin iyadoo uu aan u jiro waqtigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7 maalmood 4 saacadood socda ee adduunada isku maraya telefoon u daawanaya ciidina may sheegin, ciidina may ogaanin wixii ka dhacay soomaaliland markasa joogtay intay ka horreysay wixii dhacay. Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iftiimiyey xaaladda dunidu gashay iyo siyaabaha looga gaashaaman karo. Waxaa la isu raacsan yahay inuu socodka soo socda uu egyahay haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado badxera oo kala ootay oo nin walba wuxuu lahaa urursaday shidaalka hadday tahay dar warshaakiisa isagaabaa urursaday cuntadii la beerayna ibsantina hadday tahay dhulkii ugu badnaa ee naga beerayey ee adduunka intiisa ka qaadanayay waa yurubta bari wax iyo ruushka ukrain caalamka kale bar baa ka ibsantay daqiiq maanta waxba beerayso dagaal baa ka socda. Maxay reer guduuqay ahaa dhexdeenu xidhanno oo waxay lahay sanada inay isu geyno kayd wada dhigano waxaa soo socdaana ay ku tala galay sayniatooyinka caanka laga bixi lahay hawshaasi way sootay adduunka oo dhan loo arkaya maantana way taagantahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, Dareer Weyne.